14kii bishan ay ku jirnay ee May, waxaa booliska magaalada Columbus ay sheegeen inay heleen meyd weli aan la aqoonsan, kaasoo laga soo dhex bixiyey togga dhexmara xaafadda Gahana ee magaalada Columbus, Ohio. Bartender kadibna waxaa la xaqiijiyey inuu yahay Cali Sheego oo ahaa wiil dhallinyara oo muddo 3 bilood ah la baadi goobayey. Liban Alaska waa saxafi madax bannaan oo ku nool Columbus, Ohio, arrimahana kala xiriiriyey booliska bilihii lasoo dhaafay, waxaana weydiiyey sida lagu xaqiijiyey inuu yahay Cali Sheego. Ha walaal, inuu Cali yahay waxaa lagu xaqiijiyey waddankan. Qof alla qofkii ku nool wuxuu leeyahay horta 9 number oo la yirahdo social security. Qof kastana wuxuu leeyahay dhaqtar ama meel uu hadda ka hor u tagayo ama goosaha ama jirka dhiig ha laga qaado. So dhiiggaas iyo waxaa laisku fiirinayaa lafahaada, dhooxooda, waxaanu ma qaadanaysa aan dhamayn 24 hours ilaa iyo 2 maalin meelahaas waxaan dhamaynaya kusoo baxaysa. So 3 maalin ka horaa la helay, maantana waa nolos, waa soo xabaalnay. Marka maasha allah ilaahay samir iimaana ka siiyo hooyadiis iyo intii muslin ah. Mar kale ayaan Liban weydiiyey maadaama booliska ay xilligii bilowga baadigoobka Cali ay ku guuldareysteen helidiisa, sida ay suurtagal ku noqotay inay helaan xilligani. Waxay ku suurtagashay siday ku heleen haddartan markuu waagu ku dhacay toga ama biyaha waxay ahayd February 26 mise 28 haddaan aan qaldooneyn. February-na waa ognahay dalkan North America, especially America, waddankan Mareykanka ah iyo special magaalada aan sii joogno la dhahay Columbus, Ohio, waa waddan saa'id u qabow, saa'id u qabow. Marka intay raadin karaan waa raadiyeen, laakiin safe ma u ahayn saas ah. Macnaha booliiska iyo firefighterka, qolada dabdabiska iyo qolada caruurta iyo dadka raadisa kulligood waxay dhaheen safe nooma aha. Marka de ilaahay helana waa la helaayo, tii ilaahayna way kasabway ka qorneed. Maamulaha guud ee masjidka Ibn Taymiya ee magaalada Columbus, Ohio, ayaa sharaxaya sida uu u dhacay aaska Cali Sheego oo maanta Columbus ka dhacay iyo weliba dareenka qoyskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waana salaamaya jazaakumullahu khayran dee qasoona iyo tiimka la shaqeynaya iyo dadaalka aad dadaalisaan bulshada arrimaheeda iyo dhacdooyinka mar walba taagan, sida aad qaybta uga qaadanaysaan xooggiina iyo xoolihiina iyo maskaxdiina aad ugu bixinaysaan. Jazaakumullahu khayran. Waxaan tacsi tiiraanya leh, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi maa akhad walahu maa acaa wa kulla shayin cindahu biajali musama كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وعنك تعسين إن ويلك ير أو حاوي سيدا نحن طالعو قيري وذي بيها من دا صدح بلوضة كهر قرعي كدبنا ويك دوي لصو صاري ما أنتنا جنازة ديس مسايد كأن كنتو كني تاليد وحاوي الصوماليات وكولومبس وهايانا سيم مقل أغسو قيب قلين قارهان دائرتو آدبان أغا تعسين إن aabaha wiilka dhalay Faisal Sheego iyo maamada maama Faadumo dhashay, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wax ka khayr badan Allah ugu bedelo wiilkana jannadii Allah ka waraabiyo, jaaliyada ka soo qayb gashayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Arintaas waxay ahayd arin teeraanya leh, gaar ahaan faamilka. Waxaan la kulannay faamilka si guud, si gaara maamada waan la kulannay. Runtii waxaa ka muuqatay murugo aad iyo aad u badan iyo teeraanya aad u badan. Waan iska garan karaa ruux ilmihiisii waxa weeye uu dhintay, oo weliba sidaa uu ku dhintay, oo weliba 3 bilood waxa weeye lala'aa meyd ahaa. Arrin runtii aad iyo aad u murugo badan ayay arrintaasi ahayd, oo taasiir weyn nagu reebtay. Waan u tacsiyeynay jaaliyad aad u tiro badan oo daayarta u badan baana kasoo qayb gashay maanta aaska masaajidka. Waxa weeyahan salaadii baa lagu tukaday, kadib waan raacnay qabrigaan tagnay. Marka arrintaas maanta sidaasay u dhacday, hawshaasina way soo afjarantay, waana lagu guuleystay finally. Inkastoo ay muddo dheer waxa weeye nagu qaadatay inay jaaliyaddu arrintaa baaritaankii ay waday ay ku guuleystaan, dadkii ka qayb galay oo ka qayb qaatay dhalinyaradii iyo waxa weeye daayartii iyo TV-yada iyo SNTV iyo dhammaan, jazaakumullahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allahu naxariistay Cali Sheego oo ahaa wiil dhallinyara, isla markaana ahaa wiilka keliya ee qoyska uu ka geeriyooday ka ahaa wiil, ayaa wax uu xanuun badan ku hayay waalidka iyo weliba jaaliyadda oo muddada 3 bilood ka warwarsanaa halka uu ku dambeeyay Cali Sheego. Laakiin ugu dambeyn arrintu waxay ku soo gabagabowday in Cali Sheego uu ku geeriyooday biyaha dhexdooda iyo weliba togga, kadib markii halkaasi uu ku dhacay. Waxaana la xaqiijinayaa in Cali Sheego uu ahaa wiil xanuunsan.
الله أن حريستو سمري إيمان الله كسيو دمان قويس كيسا إهلا ديسا يوليبا ومدى الصوماليات.